madrasada al aqsa ee magaalada ganacsiyeedka degmada tuqwajale ayaa munaasabad ballaaran u qabatay ardayda madrasada al aqsa ee sanad dugsiyeedka 2016 ilaa maalmaha 2017 munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada tuqwajale culimada u diinka iyo ardayda dhigata madrasadaasi al aqsa ولا أرض يفرقنا ولا عرق يمزقنا ويا وحلو جدو لديه لنا الدنيا بل ساني دهاتا قبي هيرتي تتشوغين كما هاي استدر تشو سويدان تتما هلان وليوان هرلا يهي بل سوهو ييدا مضان هذا الإيا سويدان وحكسلو لهلي كارو هو يوي وحاتا هاي هرتي آن كنا استيو إذا هاي سيقرح كنن هو يوي وحاتا هاي تي آن دعو تيو مرماني ها كاسد قريقا وكو هذا هي أفكو واردين تا الكوحن وقم هر عني معالمين تا شرفت لأ يما ملكا مدرسة دالاقصة oo ku dadaalay inay soo saaraan arday tayo leh rag iyo dumarba arday tayo leh soo saaraan oo xaafidina waanu ku qanacsanahay halkaana ka sii wadaan leenahay alam takum ayati tutla alaykum fa kuntum biha tukadhibun maamulaha madrasada al-aqsa ismaaciil ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyay waxay ka mid tahay imtixaanaadkii ee awal baan soo qaban jirnay sanad dugsiyeedkii ama lixdii biloodba mar la qabto waa mid ka mid a lixdii u dambeeyey sanadka dhammaaday ama sanadkan lixda bilood ee hore aynu ka galnay iminka imtixaankiisi baan soo xidhaynaa oo ku beegnaa bishii rabadaan taasoo ay imtixaanku dawo ka yahay ardayga mustawihiisa oo la eego iyo halka uu taagan yahay isagana ay markaa darda u tahay eegista la eegaya walowa aba hooseeyo ardaygu hooseyntu badanaa waxay moodaan waalidku hadduu ardaygu hooseeyo inuu khasaaray laakiin inuu khasaarina wuu is ogaaday inuu mustawihiisu hooseeyo loo baahan yahay inuu boorka iska jeefo uu soo kaco hadduu fiican yahayna dee inuu fiicnidiisaa sii wado labadaasu mid weeye laakiin waxaa lagu qiimeeyaa waxbarashadiisa caaliga ah uu dhiganaayo sideebaa uu ku yahay halkee uu markaa taagan yahay heerkiisa waxbarasho laakiin haddaad maalintaa timaada xafladda maalintaana laga yaabaa uu meel galo siduu doonaba ha ku galee laga yaabaa in intaa kuugu dhanto laakiin waalidow maya waxaa ka fiican dabagalkiisa joogtada ah waxbarashadiisa adigoo si rasmiya u ogaada waxaad ka warqabtaan rabadaan kaste inuu gobollada somalilan madaxweynuhu tartankaasi uu juhdi badan geliyo inaynu dhiirigelina loo baahan yahay kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala إنا نحن نسلنا الذكر وإنا الله حافظ بالله سبحانه وتعالى لي ذكرية إن رشي وحوي وكتابك قرآن كأوي وحي إنه مركز مر لغادي مرصد حدا نوهم بليننا أرضي داسي سنة دوسيات كما أنت مدرسة دا رخصة آريات بانوهم بليننا يا معلمين تودا يا هبلها سي معلمين تودي جوائسك السيي ادر حسين الخاسي لو سو بندغي وعلمي محمد جامع فغان ارغ حرتا ستار تي في مغالده توغوتشاله